iyadoo dagaal laga soo noqdo oo la soo socdo ayaa dabayl xoogani ku dhacday dadkii markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha buu nabigu yidhi madiinaanu nimi ayuu leeyahay saxaabigu markaanu madiina nimina faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat xadiis saxiixa muslim ku yaala waxaanu nimi buu yidhi munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansana ka mid ah oo bahashuu dishay oo dhintay waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu lghaybi falaa yuhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada ilaahay baa qeybka oo keligii cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuulu raalli uga yahay mooyaane baa rabbi leeyahay subxaana wa tacaala nin muslimiinta dadkii la socday dagaalamaya ka mida buu ku yidhi hada min ahli naar kani waa ahlu naar abaa hurayra wuxuu leeyahay ninkii intuu dagaalamay oo dadka barshakiyeen boo yidhahdeen ma ninkan sidaan u diriraya muslimka sidaan u difaacaya ahlu naar ah ayaa la yidhi hebel maanta wuu dagaalamo si u dagaalamayo wuu dhintay waraabaa timi markaasaa dadkii shakiyeen ninka dagaalka ku dhintay jihaatamay baa la leeyahay waa ahlu naar dabeetana kadib baa warkii beenoobo la yidhi war ninkii uma dhimanin ee waa dhaawac culus oo waa jiifaa kadib ayuu ninkii dhaawacii intuu adkaysan kari waayuu seeftiisii qaado isaga isdilay markaasaa nabiga loo sheego la yidhi ninkii isaga isdilay allahu akbar buu nabigu yidhi ashhadu annii cabdullaahi warasuuluh ilaahay baa weyn waxaanan qiraya ka markhaati kacaya inayna ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii ahay bilaal buu yidhi u yeedha u sheeg dadka haddaba waxaad ku tidhaahdaa inahu laa yadkhulu ljanna ilaa nafsun muslima wa ina allaha la yu-ayidu hada diina birajuli lfaajir ilaahay subxaana wa tacaala jannada ma geliya naf aan muslim ahayn diintanna mararka qaarkood ku faajira ayaa loogu gargaaraa oo iyada difaaca xadiidka bukhaari wariyay laakiin mid kaleo saxiixeynkuba wariyeen sahl ibnu sacdi saacidi wuxuu tilmaamay qiso kan u eg nin qasmaan la odhan jiray oo muslimiinta la dagaal galay oo aan shaadda wala faadda mid dhaqaaqda aan ka tegin maalintaa dagaalka isagunbaa dadka mariyey markaasaa la yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo maanta goobtii dagaale maanta qasmaanunbaa iska leh wixii rag la dilay iyo wixii mushkilad ka dhacday ninkaasaa maanta geystay oo noogu geystisanaa markaasuu yidhi amaa inahu min ahli naar laakiin ninkaa ii sheegaysaan waa ahlu naar buu nabigu yidhi dabeetana nin saxaabiyo okthum la yidhaahdaa yidhi ma nebi maxamed kaasuu yidhi waa ahlu naar haa anugu maanta dagaal shaqo qaban maayo ninkan baan dabagelayaa bal wuxuu sameeyaan ilaalinayaa buu yidhi uu dabagalay wuxuu yidhi markuu faraska fuule eryana waan soo daba eriyaa markuu yaro gaabiyana waan gaabiyaa anigu shaqo kale ma qabanaya ninkanun baan eegayaa buu yidhi bal maanta xaalkiisu wuxuu noqdo sidii ugu dagaalamayay buu yidhi buu dhaawacmay markaasaan dhaawaciisii imi dabeetana dhaawacii intuu xejisan kari waayey ayuu seeftiisii intuu dhulka ku taagay ayuu dusha kaga booday buu leeyahay dabeetana seeftiisii baa disha wuu dhintay saxaabigii wuxuu leeyahy waan soo noqdo nebigaan u imo waxaan idhi ashhadu annaka rasuulullah ninkii daba ordayay raadcaynayay intaan nebiga ku soo noqdayba waxaan ku idhi buu yidhi waxaan ka markhaati kacaya inaad ilaahay rasuulkiisii tahay markaasuu nebigu yidhi maxaa kugu cusub yani maxaad aragtay dabeetana wuxuu sheegay ninkii inuu maantaba daba socday aakhirkiina ninkii inuu isagu isdilay markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi ina arajula la yacmalu camala ahli aljanna fima yabdu linnaasi wahuwa min ahli nnaar وإن الرجل لا يعمل عمل أهل النار فيما يبدو للناس وهو من أهل الجنة dadka badhba sida dadka u muuqata ahlu janna camalkooda sameeya ilaa xagga dambe marka la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu naarka ku biiraan dadka qaarna ahlu naarka camalkooda ay sameeyaan ilaa saa dadka u muuqata ilaa marka dambe la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu janna noqdaan yacni alumuuru bikhawaatimiha
qaarna xagga dambuunbay ama ka gaaloobaan ama ka imtixaanku kaga dhaca isagoo waagii horena fiican ahaan jiray qaarna isagoo markii hore mashkilad badnaabuu xagga dambe ka toobad keenayo isagoo saalixa ayuu dhintaa weeyaan saxaabi la yidhahdo sacd ibnu mucaad iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo umayata bnu lkhalf la yidhaahdo sacd ibnu mucaad waa odayada reer madiina markuu umayata bnu lkhalf ama shaam ama meelahan ku socday uu madiino soo maray wuxuu ku degi jiray sacd ibnu mucaad sacdna markuu cimro tago fi ljaahiliya waa la cimraysan jiray waana la xaji jiray waa diintii nebi ibraahim waxyaabihii ka hadhay marka uu xagga tago waxa uu ku degi jiray umayata bnu lkhalf sacad baa soo cimro tegey umayuu ku soo degay dabeetana umayuu yidhi bal wakti aan cimraystoo dawaafay eeg goor duhurka dhowaada buu yidhi iminkay meeshu yaro faaruqtay ina keen markuu is yidhi soo dawaaf oo meesha marayo ayay abujahl isku soo baxeen abujahalla waa garanaya war waa kuma ninkani maasaa la yidhi waa sacd ibnu mucaad sacad baaba maanta waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa waa laba magaalo aan isu gudbin sacad baa maanta intuu maka yimaado xorriyad u dawaafaya buu leeyahy sacadna wuu xanaaqay dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi markii abujahal iyo sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen ayuu umaya baa wuxuu yidhi sacadow ninkani waa odaygii makee saa hawla hadleen abujahal buu leeyahy aan erayadaa lagu odhan waa odaygii makee sacad baa cadhadii wuxuu yidhi wallaahi adigana nebi maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono aduu waxaad ka hadlaysaa waxaad ka hadlaysaa abujahale adna in lagu dili doono markaasu wuxuu yidhi umaya fii maka ma makaa laygu dilayaa intuu naxay waayo nebi maxamed inaanu been sheegin way yaqaaneen war ma makaa laygu dilayaa buu ku yidhi markaasuu yidhi garan maayo laa adri markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen guriga ku soo noqdeen ayuu umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi umu safwaanay ma maqashay sacad wuxuu yidhi muxuu yidhi bay tidhi wuxuu sheegay inuu maxamed u warramay inay i dili doonaan dabeetana waxaan weydiiyey ma maka igu dilayaan wuxuu yidhi ma ogin haddaba ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligiiba maka ka baxayn ninkii u tagaba ha dilaan yacni anugu maka dhaafi maaya buu yidhi dagaalkii beder markii uu dhici doono ee quraysh war uu yimi safarkiini iyo awrtiini oo dhan muslimiinta qaadatay uu war uu soo galay ayaa abujahal ciidanka ururinayay dagaalkii beder ciidanka ka qayb geli doona umaya u yimi umayata bnu lkhalf dabeetana wuxuu ku yidhi umaya soo bax umaya wuxuu yidhi war anugu bixi maayo anugu waa iska joogaya wuxuu ku yidhi abujahal ya aba safwan inaka mata maa yaraaka annaasu qad takhalaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak dadku hadday arkaan inaad maanta adigu hadhay adigoo dadka meeshan degan waayeelkoodii iyo haddii la arko inaad adigu hadhay cidibay raaci maysaba abujahal markaa yidhi adigu dee dadku aday ku eeganayaan buu leey haddaad adigu hadho yaa baxaye kale soo bax buu yidhi abujahal baa ka dayn waayey soo baxday markuu abujahal ka hadhi waayey ayuu wuxuu ku yidhi haddaba haddii dee aad iga tegi weyday awrka u dheereeya magaalada ayaan iibsanayaa ayay baadi doon awrka ugu dheereeya ayaa loo keenay markaasuu iibsaday xaaskiisiibuu u yimi wuxuu yihi musafwaana ii xidhxidh waa baxayaaye oo miyaad ilowday bay tidhi saaxiibkaagii reer yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday naa waan la yara baxayaa unbuu yidhi si raaci maayo waa iska soo noqon doonaaye ii xidhxidha awrka buu yidhi hore u raaci waxaad dareemaysaa siday u rumaysan yihiin inaanu nebi maxamed been sheegaynin hore u raaci maayo buu yidhi waa wuu baxa waxay yidhaahdaan meel lama dego ilaa awrkiisa xoog buu u xidhaa wuxuu yidhahdaa halay ilaaliyo xadiidku bukhaari ku yaala ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy fainahum laa yukadibuunak walakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun
nimankan dhaalimiintii adiga ku beenin maayaan baa ilaahay leeyay nebi maxamed haddaatay way ogyihiin inaad run sheegayso laakiin waa dhaalimiin ilaahay aayaadkiisa dafiraya baa rabbi yidhi subxaana wa tacaala waa ogyihiin inaad run sheegayse ilaahay aayaadkiisa ogaan loo dafiraya wuu socday akhiiran wuxuu ka mid noqday umaya raggii lagu dilay dagaalkii Badar waliba qiso dheer buu leeyahay dagaalkiisu laakiin wuxuu baan uga socdaa sidoo u rumaysnaa warka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo iyo sida aanu u beenin karin ee halkii uu nabi maxamed sheegay loogu dilayo wuxuu ka mid noqday raggii la dilay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam qurayshtii uu la noolaa markii hore way ka wada hor yimaadeen dad badan oo quraysh baa si toos ah nabiga ugu hor yimay calayhi salaatu wasalaam dadkii ka hor yimi qaar ka mid wuxuu yidhi idinku gaalnimada ku dhimanaysaan quraan baa soo degay sidaa sheegaya welina waynu akhrinaa quraanka dhammaanteen waynu wada akhrinaa maxay tabbat yadaa abi lahabin wa tab ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد إلهي وحولي وحا هوكتي لبدا قعمود أبي لهب وحو حولة كسبضي إيا وحو هايستي وحبك بديقين نار بوغلي دونا هريسة ولا ليسة إساقيا هوانتو قبابا إساقيا هوان يديسوا قريش dad badan oo qurayshaan la noolaa oo nabiga qaarkood dhowr iyo 20 sanadood dagaal kula jireen haddana quraanku ma odhan idinku gaalnimo ku dhimanaysaa مثل أبو سفيان تكوبي الله تنسنضد بالنبي محمد لا دقالمي وعيد هقاميني سماها مثل خالد بن الوليد تسقالي طبعا سنضد بالنبي محمد لا دقالمي مثل عمر بن عاص سقالي طبعا سنضد بلا دقالمي فتح مكة كي إسلام يوردبي كوبي الله تنسنضد بين النبي كسور شيدي كوها صورنا لما أورنين idinku gaalima ku dhimanaysaa kan iyo gabadhiisa inta gaar loo qabtay ninkan iyo xaaskiisa waxa la yidhi idinku ahlu naarka ka mid iyagoo waliba kuwii nabiga ugu dhawaa waa nabi maxamed adeerkii habilahab waa nabi maxamed adeerkii cidi hadday raacaysa waxaad eegi lahayd qofka dadka ugu dhodhow iyo qaraabada iyo kuwan inay noqdaan kuwa ugu horumeeya haddana ilaahay wuxuu leeyahay idinku walidalik ومعجزة من معجزات محمد عليه الصلاة والسلام أبي لهب هدو مرقودا يراهدو لا إله إلا الله حتى منافقنا ما هدو يراهدو وحلونا الله قرآن قوابين وهي سوكا شهادتي بالله الله أبي لهب والوكري ويور لا إله إلا الله ده مرة واحدة هدو لا إله إلا الله يراهدو ولذلك باي مفسرين تي علماء المسلمين تورا ابن كثير يهود لشانية بل جاري ميلر وانين بروفيسورة وكاثوليك هنشر ومسلم هذا أي قولوا مسيحيين وحيد هذين any prophecy شيء بل وح وسادالي نبي محمد وضع عيشين كاسو انتو صورتنا شيء قابوا لي بيت كي سودنا النبي محمد سلت قولوا كردي مرقوا هدو أورا الله هابوا لي أبي لهب لا إله إلا الله وحل أورا الله قرآن قوابين أحبك مشيران قرآن إلى قيام الساعة الآخرين يوحي شيء يا أبي لهب إنه مر نبأ إسلامي دونين إنه يهي محي أهل النار إنه يهي وحياب النبي الشيخ عليه الصلاة والسلام وحكم ده وحشاقي سحابة دي لتشوقي ماركود هبلين لديلي دونه وهبل لديلي دونه وهبل لديلي دونه حيري عمر ولا ديليه وعثمان ولا ديليه وعلي ولا ديليه وطلحة ولا ديليه والزبير ولا ديليه وصحابه نولو لا تشوكتو لينتي ناسبه si kala u dhiman maysaan shuhada noqonaysaan waxa uu tilmaamay nabigu kaleey salaatu wasalaam qoyskiisa heblaaya ugu horeyn doonta dadkayga wax soo dhinto iga daba yimaada marka aan dhinto macnaheedu waxa weeyaan intaan noolay way noolaanaysaa marka aan dhinto kadibna iyada reerka u horeynayso soo dhimanaysaa haweenkiisa qaar ka mid ah buu yiri gabadha ficilka sameynaysa caynkaas ugu horeynayso iga daba imanaysa
haweenkiisii qaar ka midu wuxuu ku yidhi adigu maka ku dhiman maysid maka naftu kaaga bixi mayso inanku awowga u ahaabuu wuxuu yidhi isaga waa la dili doonaa meel ciid caso caynka iyo caynkaasaa lagu dili doonaa saxaabadiisa qaar ka miduu yidhi adigu keligaa baad cidla ku go'i doontaa keligaa ayaad cidla ku go'i doontaa keligaana aakhira waa lagu soo saari doonaa yacni wax tiro badan siiba arrinta geeridu waa waxa ugu adag ee laga warramo geeri cidima taqaano in allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgaytha wayaclamu ma fi larxaam وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت نفينا ما أقبل إلهي لماشي كو غيريون دونتو عندما النبي عليه الصلاة والسلام ضد بوحو شاقي وقت قاعد من دونان أما قاب كيقول من دونان أما ماشي يقول من دونان وحاسنا وحي تلماما يعني كم تهي دلائل نبوتي وحيا بعدين النبي نمديس axaadiistaasoo dhamme waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaan ka warramay oo dhamme waa ama gaalo ama dad ahlu naara iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xoogani ku dhacday dadkii markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha buu nebigu yidhi munaafiq inay dishaa loo soo diray madiinaanu nimi ayuu leeyahay saxaabigu markaanu madiina nimina faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat xadiis saxiix muslim ku yaala waxaanu nimin buu yidhi munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansana ka mid ah oo bahashuu dishay oo dhintay yacni wuxuu tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy dabayshaha ilaahay wuxuu ku itixaamay oo loo soo diray mid munaafiqiinta ka mid ah inay disho calaamad bay mowdkiisa u tahay waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu lghaybi falaa yuhiru calaa ghaybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada ilaahay baa qeybka oo keligii cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuulu raalli uga yahay mooyaane baa rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a masaa'ilkan baynu leenahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xiraa ayuu fuulay waa jabal min jibaal maka isagoo fuushan oo ay la socdaan abubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo caliy iyo talxa iyo zubayr ibnu alcawaam waa raggii casharatu lmubashiriin group ka mid iyadoo ay la socdaan ayuu dhagax la dhaqdhaqaaqay markaasuu nebigu intuu ciribta ku dhuftaybu wuxuu ku yidhi ihda famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiid deg buu ku yidhi korkaaga ma saara nebi iyo sidiiq iyo shahiid mooyaane cid kale korkaaga ma saareen anas ibnu maalik xadiid kaloo bukhaari warinaya kaasi saxiixu muslimku ku yaallay baa wuxuu sheegayaa jabal uxud buu nebigu fuulay isagoo ay la socdaan abibakar iyo cumar iyo cuhmaan saddexdaasi uunbuu sheegay marka kan markaasuu gariiri buurti markaasuu nebigu cagta ku dhuftay dabeetana wuxuu yihi uhbut uxud uxuday sugan fainamaa calayka nabiyun wasidiiqun wa shahiidaan waxaa korkaaga saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid afartaasaa korkaaga saaranee deg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam يعني حديث كوحة الماما يعني إنه النبي محمد نبي كو أبي بكر نين الصديق يهي قوب تقال إن أنا كل مرينين لبضا الصحابية كلنين لديلي دونه كعن كقرطرني إنه يديلي دونته أنت سيبا وحي شيء يسا إنه يهي محي وغيب هذا كوي هراء إن صوش شاكنا يورد من أنت بدن قال إنه كورانية ما لها كل مريان markana waxaynu tilmaamaynaa muslimiin saxaabadiisii ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay waa laydin dilayaa geeri caadiya dhiman maysaan nebiga iyo abibakar geeri caadiya ay dhinteen amaa cumar iyo cuhmaan iyo cali iyo talxa iyo zubayr dhammaantood dulman baa loo dilay dhammaantoodba aan bal mid mid u tilmaamno
عمر نبي عليه الصلاة والسلام ومرأ عصب ستو أرك مرأ حدا نظيفة كسر النبي وحكوا أجديد ثوبك مغسيل مرة أنا ما تحرنت مية عصبت مسوى مرأة ما يدعي عمر بوحدي بالغسيل ما إله رسولك سيا وامدان ما يدعي نبي وحكوا البس جديدا وعيش حميدا ومت شهيدا مرأة عصب حلو أديكو مثل ما هدي أما مثل الله ما هدينا يا نولو ومت شهيدا ديمو أدو الشهيدة صحابة النبي وشاقي سيدا يقول انتين عمر يسوى إمام المسلمين والصلاة الصبح دتك التكينية أيها وحصاق علي أبو لؤلؤة المجوسي مغيرة بن شعب أظن لها بيرشيانا إيراني فرسما يقانها ومدي صوت انتي لبدا دنبا فوله حقي حق ابو حق ليسه ستة أيها الصلاة الصور علي دبتنا عمر أيودين عين تكجلي سوريتشي وإمامه وداعي صدق هي طبعا صحابة كم دنا مدو دلي يمدو داوعه أيو كردقة عمر وحود انتي مركا سقو صلاة كتيرة هي توري الودلي نبي سيدو شيء يبو شهادة قاطي عثمان بن عفان مال ما كبد أبو موسى الأشعري وحشيغيا يسوي النبي عليه الصلاة والسلام انتو بير صوق على يبو عيلك كويا لي أي انتو كابد عيلك كفر استو عقا كل الهادي سقو ماشى فردية أيها الباب كبير تاكل بقف قراعة مركي تنبو حق قراعي عثمان مركو صوق قراعي أيها أبو موسى وتقو حكويري من هذا وكما وهو عثمان بن عفان سوق بويدا النبي كوكو شيء النبي وصو شيء عليه الصلاة والسلام وهو عثمان بالباب كقراعي ربي نصوق له النبي وحكويري إذن له وبشره بالجنة على بلوى تصيبه وأقلوها صوق له جنة نوجو بشاره بلايا إني هلالي دونتنا وشيك بكويري النبي عليه الصلاة والسلام بلايا إني هلالي دونتنا أبو موسى وحيد وانو إيمي تبتنا وحن كودي بيري النبي جننا وكوكو بشاري بلنا مصيبنا وكوكو دعي دونتا أيوكو يري عثمان وحيدي الحمد لله والله المستعان جنة اللي بشارينا إلهي بو مهدنغ مصيبة الله شاقينا والله المستعان بيري إلهي بانو كالميسا حين نغانا عثمان يسوى أمير المؤمنين أيا قال الثورة كعسان ومصر حقا كيمي ولا وحبان بدلين أبا صوق على مدينة تبتنا الصحابة دي وحيدا بعدين مدينة دفاع ده وحديق مسلمين للضادية مرة قفنا ما تقال مكره وهلا إذا أديك هلقوا إلى ليو مايا أنا عيدي دمان ما يسوي دمانتين هداي مغلسان نقولوا بقولي قبو هو ذا الدريري استمع وحد دي عيدا كي مسلمين مدينة شوغين يدفاعان وحكلوا دي يسيق قرقي سين لا إلاليه نمانكي كعسنا قرقي سيسكوه قارين مقالة دي بقبصدين مساجد كي بيتكويين وحلا يدي نمانكي مساجد كي نواه هستانه محينو يالله وحي سمايان صلاة باو في عنه هدي صلاة وراتيان دي لتو كدبولي صلاة ونصومها وحيدين تكينيان صلاة دي بلا لتو كدي قرآن بو سنة سكا أخرستي قرقيسي وفردية حقا دنباي قرقيسي وقا صور دعين إساقو قرآن دول فردية وأخرينية أيو سيفتي قليين دبتنا كتاب قرآن إساقو أخرينية اللي قدل دلي عثمان وآمر كاسي أمير المؤمنين سيدي ونبي الشاقي عليه الصلاة والسلام بلا يدا سهل شيء بالودا وانا كصبري وانا لدي لي سجنه ثالث المبشرين بالجنة أي نوضي ونبي عليه الصلاة والسلام مركو يدي كركاغا مصار نبي يا الصديق يا اللي بالشهيد مو يعني اللي بدأ بس الشوكة هذا قاتل علي بن أبي طالب نبي عليه الصلاة والسلام وحوشاق إنه دلي دونه أشقى القوم ضدك نينك أشق السنبك ودلي دونه بالنبي كويري ضفورك أنتو كاغا نفطه
oo kaa kale kaaga dhufto ayaa dhiigu gadhka kaa dareeri doonaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam cali ibn abi taalibna saasaa loo sheegay in birta halkaa lagaga dhufan doono halkaan lagaga dhufan doono dhiiguna inuu gadhkiisa ka da'i doono ninkaa dili doonaana inuu yahay ashqannaas dadka ka u shaqisan cali wakhtigii uu imaam almuslimiinka ahaa buu xanuunsaday isagoo bukoo jiifa ayaa abu sanaani du'ali baa u yimi dabeetana wuxuu hi laqad takhawafna calayka ya amiira almu'miniin fii shakwaaka haada amiiru lmu'miniinkow wallaahi maanta xanuunkan waa kuu cabsanaynaa buu yidhi xanuunkan ku haya saanaad u bugto cabsi bay leedahay inaad geeriyotaanu ka baqaynaa cali baa markaa wuxuu ku yidhi lakinii wallaahi maa takhawaftu calaa nafsii min haadihi anigu buu yidhi kana iga baqaysaan walle inaana naftayda uga baqayn buu yidhi oo waaya baa la yidhi wuxuu yidhi nebi maxamed baan maqloo leh halkaa inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa oo halkaa kale inta lagaaga dhuftaabaa dhiig kaa da'i doonaa oo gadhkaa dhiigu ku casayn oo ka ku dilaana ashqa naasi buu ahaan doonaa sidii hashii reer tamuudkii gowracay oo ashqa naas u ahaa markaa cali wuxuu leeyahay war anigu xanuun ku dhiman maayo iska taga iyagu waxay leeyihin bukaankan ku haya inay naftu kaa baxdaa baanu ka baqaynaa calina wuxuu leeyahay aniga nebi maxamed baa ii sheego goob xanuun maaha meeshaan ku dhimanayaaye meel kalaan ku dhimanayaa laakiin bukaan u dhiman maaya buu ku yidhi caliy bna abi aalibna waxaynu naqaanaa niman khawaarija ayaa yidhi muslimiintan isdildilaysa rabshadooda madaxdaba aan leyno xajkay isku dhaarsadeen intay xajka isugu yimaadeen bay isdhaarsadeen qolana inay xaggaa qabato iyo kuufo iyo dhankaa oo ay cali ka takhallusto qolana masar iyo xaggaa intay qabato mucaawiye iyo camar ibnu caas inay dilaan kuwii xaggaasi may helin laakiin caliy ibn abi aalib isagoo salaad subax u soo baxay ayuu kani haleelay halkuu nebigu sheegayey buu seefti kaga dhuftay iyo halkii la sheegayey sidii baanu calina uu ku geeriyooday waxyaabaa caddaynaya dalaa-isha waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadiisi iyo qaraabadiisii uu ka warramaya طلحة iyo Zubayrna waxaynu naqaanaa iyaguna dagaal iyagoo ka soo noqday oo mid waliba intuu dagaalkiis iskaga baxay meel cilla jooga in iyagana la dilay intii uu nabigu yiri waa shuhaday noqonayaan dhammaantoodba dulman baa loo dilay dagaal baa intiiba waa la laayay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu timi inantiisii Faatima markaasuu soo dhaweeyay عائشة waxay leedahay inantiisu markay u soo gashay buu wuxuu ku yiri marhaban bibnati soo dhawow inantaydii dabeetana dhinaciisu fadhiisay war buu sheegay markaa inantiisii Aisha maqli mayso meeshay fadhidaana markaasay ooyday oo Faatima u timi nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu uu soo dhaweeyay markii ay la fadhiisatayna war buu sheegay way ooyday markaasuu haddana war kale u sheegay markaasay qosashay goob quray ooyday oo qosashay Aisha waxay tiri waligay farxad iyo oohin isdaba socdo oo intan isu jira maan arag bay tiri muxuu ku sheegay bay ku tiri Faadima waxay tiri sirta nabiga faafin maayo markii uu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam kadib ayay Aisha tiri bal ii waran hadaba maalintii maxaa lagu sheegay aad marro ooyeysay marna aad faraxsanayd waxay tiri Faatima nabiga wuxuu igu yiri Jibriil sanadka kan awal sanadkii mar buu yimin jiray Ramadaanta mar buu Quraanka la subcin jiray Jibriil way mudarasa wada sameyn jireen wada daraasayn jireen malakul Jibriil iyo nabigu Ramadaanta buu nabigu ku yiri laba jeer baan wada mudarasaynay umana arko inay ajashaydii tahay mooyaane arrinka waxaan u arkayaa inay geeridaydii soo dhawaatay aduguna waxaad noqon doontaa ehelkayga qofka ugu horeeya iga daba yimaada aniguna waan dhimanayaa adna waad iga soo daba dhiman doontaa markaasay ooyday markaasuu ku yidhi miyaanad raalli ka ahayn inaad sayidatu nisaa ahli aljanna noqoto dumarka jannada
gabadha hogaaminaysa inaad ahaato ama nisaa'ul mu'miniin inaad sayidadooda ahaato markaasay farxaddii qosashay yani marna wuxuu nabigu u sheegay inuu isna geeriyoonayo iyana ay ka daba iman doonto marna wuxuu u sheegay maxay inay ahlu janno tahay marna waa ku faraxday marna waa oyday nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay faatimana 6 bilood bay noolayd nabiga gadaashi 6 bilood kadib ayay ka daba geeriyootay idan xadiidkani 3 shay buu tilmaamayaa wuxuu sheegayaa faatima inaanay dhiman doonin nabigoo dhinta mooyaane nabigu inuu hor dhiman doono waanu hor dhintay waxay kaloo sheegaysaa reerkiisa qofka ugu horeeya ee ugu soo dhiman doona nabiga gadaashi qofka ugu hor dhiman doona faamiliga nabi maxamedna inuu yahay maxay faatima iyadana u hor dhimatay wuxuu kaloo sheegayaa inay sayidatu nisaa'i ahli aljanna tahay in shaa allah waana tahay waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah faamiligiisa ku saabsan nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisii mid ka mid ah oo maymuuno la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi maymuuna adigu maka ku dhiman maysid adigu meesha lagugu aasayaa aad ku dhimanaysaa maka maaha maymuuna waa dambe xanuunsatay maka iyadoo joogtay xanuunsatay markaasa xanuunkii ku adkaada naftaa ka bixi weyday dabeetana dadkiiba u yeedha waxaa ku tiri war dhagaysta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay maka inaan naftu igaga baxaynin war meeshan ha layga qaado waa la qaaday markii la marinayay sarif waa meeshuu nebi maxamed ku aroostay iyada markuu guursanayay iyadoo xagga loo soo socdo sarif geedkaa markay maraysay baa la hoos dhigay dabeetana halkaasaa naftu kaga baxda siduu nebigu sheegay maka naftu kaga bixi weyday markii laga saarayna halkii loo sheegay bay naftu kaga baxda dadku geeridooda ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inankiisii xuseen ahaa yacni inanku awowga u ahaa ee inantiisu dhashay faatima dhashay alxuseen ibnu alcaliy ayaa soo galay wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo haweenkiisii mid ka mida la jooga laqad dakhala calaya albeyta malakun lam yadkhul calaya qablaha maanta waxaa iigu soo galay guriga malag aan weligii hore igu soo gelin malagii ii yimi buu nabigu leeyahy wuxuu ii sheegay ina bnaka haada xuseynun maqtuul inankaaga kan ah ee xuseen ah waa la dilayaa buu igu yidhi haddaad rabtana weliba waxaan ku tusi doonaa meesha lagu dilaya ciiddeeda dabeetana ciid cas buu tusay buu nabigu yidhi calayhi salaatu meeshuu nabigu jooga ma aha ciid cas ma leh malag baa ii yimo wuxuu ii sheegay inankan aan awowga u ahay in la dili doono wuxuu kaloo ii sheegay meesha lagu dilayaa inay tahay meel ciid cas leh xadiidku imaamu axmed iyo xaakim baa wariyey sheekh alalbaanina waa saxiix buu leeyahy hijradii nebiga 60 sano kadib ayaa la dilay xuseen waxaana lagu dilay maxay karbala meeshan ay shiicadu imika isku tuntunto halkaasaa lagu dilay meel ciid cas leh oo karbala la yidhaahdo ayaa lagu dilay waxyaabuu nabigu sheegay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay qof dumar oo muwariqa la odhan jiray bintu cabdallah binu xaarith oo nabigu islaantan jimco kasta wuu soo booqan jiray markay salaada jimco tukadaan ayuu wuxuu ku odhan jiray saxaabadiisa kuwa la socda markaasi intaliqu nazuuru shahiida inakeena aan soo booqana gabadhii shahiidada ahayd waa qof dumar ah waxaanu nabi maxamed leeyahay waa shahiidad ee aan soo booqanay inakeena islaantani nebiga waxay ku odhan jirtay calayhi salaatu wasalaam ilaahay rasuulkiisiiyo ii ogolo waan dagaalka idin raace iska joog marka la yidhahdan waxay tidhahdaa xataa haddaanan dagaalka gelin kiina dhaawacma kiina xanuunsada kiina kuwaasaan caawin doona oo dagaalka wuxuu mantari doonaaye ii ogolo waan ku raace anigana waxaa laga yaabaa bay tidhaahdaa goobaha aanu idinku caawinayo in ilaahay shahaado igu siiyo oo aan shahiid ku noqdo nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qarri fa in allaha caza wajalla yuhdi laka shahaada fadhi gurigaaga ilaahay adiga gurigaagu shahaado kuugu keenayahay iyadu waxay leedahay aan goob dagaal tago
nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qarri nagow gurigaaga ku nagow halkaagaad shahiidnimada ku helaysa qofkan dumari xilligii nebiga way noolayd xilligii abuubakarna waa noolayd xilligii cumar wakhti ka mid ah ayay wiil ghulaam iyo jaariyada ay lahayd laba wiil iyo gabadh addoomo ay haysatay waxay ku tidhi can dubur baa xorotiin duburku waxa weeyaan haddaan dhinto xor baa tihin intaan aan da' baan ahee iisii adeega laakiin marka naftu iga baxdo xor baa tihiin dabeetana waxay idhahdeen islaantani hore u dhiman mayse maxaynu yaallaa wiil iyo gabadhi waa u tashadeenoo qadiifad yaroo guriga taallay bay ku baktiyeen hunaa kaga qabteen dabeetana intan waa dileen halkeedaasaa ilaahay shahaadadeedii uu ku siiyey waa haweenay uu nebi maxamed leeyahy adiga waa lagu dili doonaa waana haweenku waa dadka ugu foge maxay dil ku dhinta waxyaabuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ghaswatu tabuuk oo dadka badhadheen ayaa qof soo bidhaamay meel fog ka muuqday dabeetana wuxuu nabigu yihi kun abudar ahaw qofkaa soo socdow markay saxaabadii u fiirsadeen waxay dhahay huwa wallaahi abudar in ilaahi rasuulkiisiiyo kan soo socda waa abudar waxaa la sheegay inuu nebigu yidhi ilaahay abudar ha u naxariisto keli buu socdaa kelina wuu dhiman doonaa kelina waa la soo saari doonaa sanadka xadiidka muxadisiinta badh baa ka warama muxadisiinta badhna waxay ku tilmaamaan inuu xasan soo gaadhaya baa filaya abudar saynu naqaano noloshiisa intii u dambeysay rabda meel la yidhaahdo gaaru keligii degay dabeetana halkaasaa hooyadii ku haysay maalintii dambe ayuu bukoodo naftu qabatay hooyadii baa markaa waxay oyday wuxuu markaa yidhi hooye maxaad la ooyeysa waxay tidhi wamaa lii laa abki wa anta tamuutu bifalaatin min alardi walaa yadda lii bidafnik walaysa cindii thawbun yasacuk maxaan u ooyi waayey bay tidhi meel cidlaa baad ku dhimanaysaa kuma xabaali karaan iyo awood kuma hayaan kugu xabaalo xataa maro kuleego aan kugu kanfana ma haya bay tidhi maro kuleego aan kafankaaga dhigana ma hayo waa hooyo wiilkeedii sakaraad yahay oo markaasi barooranaysa wuxuu ku yidhi hooyay ha ooyin waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo anagoo kooxa nagu yidhi nin idinka mid ah kooxdayadii wuxuu ku yidhi nin idinka mid ah ayaa wuxuu ku geeriyoon doonaa bifalaatin min alard dhul cidlo ah waxaase meydkiisa aasi doona koox muslimiinta ka mid ah ayaa u iman doonta raggii maalintaa aan wada joognay uu nebigu nagu yidhina dhammaantood magaalay ku dhinteen anuunbaa hadhay oo ah kii cidlada ku dhimanaya nebigu sheegayay koox baana ii iman doontee waxba ha ka warwarin buu ku yidhi culamada taariikh waxay wariyaan saxaabigii la odhan jiray cabdillaahi bnu mascuud oo koox wata oo dhankaasi u socda madiine mise xajka dhankaa u socda ayaa meel bannaan soo maray dabeetana qof dumar oo meel taagan bay arkeenoo waa ku soo weecdeen maxaa jira waxay tidhi nin baa halkan ku dhintay waa kuma waa nin abudar la yidhaahdo ibnu mascuud ayaa markaa qirooday oo leh ilaahay rasuulkiisi baan maqloo leh abudar keligaa baad socon keligaa baad cidlo ku dhiman keligaa baa ilaahay ku soo saari doona waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caynkaa leh cisaaba min almu'miniintii waa bidar sheegayey oo cabdillaahi ibnu mascuud saxaabiga la yidhaahdaa hogaaminayo ayaa aasay markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan buu ka warramay waxaa ka mid ah najaashi boqorkii la odhan jiray ee dhulka xabashida joogay maalin maalmaha ka mida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku yidhi waxaa dhintay najaashi oo nin muslima ah soo baxa salaatu ljanaasa cala alghaa'ib baynu ku tukaninaye dabeetana intuu saxaabadiisii safay
ayuu 4 takbiiradood salaatul janaasa buu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam maka iyo madiina iyo meesha uu ku dhintay najaashina Itoobiya ku dhintay de nabi maxamed madiinuu jooga warku bil buu kala socon karaa waxaanu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaasi ku geeriyooday يعني وحيابا النبي كورمي غيبكي آد بيوتر بدين أحد الصحابة باو حليه مالين بو النبي ويستاغي صلاة دي الصبح مركو تكيه بو خطبة فولي سيدو أوه دي اللو دقي سنة يبو دهر تكدي مركو النبي هذا ركعي خطبة دي بو دي سيدي اللو دقي سنة يو عسر تكدي كاسو هدنا نبيغو كعاي خطبة دي بودي سيدو ودي بعد عيادة كنا عطا مغرب لغو تكدي حذيفة بن اليمان باو حليه هاي وحد عدونا إلا قيامها كما تجين إلا أي نبيغو كورما علمه من علمه وجهله من جهله كي قرتانا وقرتي كي يعني سانو كلا حفظي بدنين وبان مالتا وقال لكن مالنتا دم وحو كورمي نبي وحد عدونا الا قيام الساعه وصحابه ده وشيغي حذيفه بن اليمان صحابي قال له هذا وحلي سيدو النبي مالنتا ورمي وحي وشيغي markii la wada qaybi kari waayay marka dambe waxbaan arkaa buu yiri dhacay marka dhacdaaba soo xasuustaa buu yiri maalintii ku nabigu sheegayay inay kamid ahayd baan gartaa buu leeyahay عمر بن أخطب الأنصاري صحابي قال لي هذا هي سنة حديث معناها سوكل الشيء إلى قيام الساعة وحد عدونين النبي نوقا والربي فأعلمنا أحفظنا بيري ما أنت أغنك نوقو علم بدنا وحن بوها ننكي محي نوقو وحقبض بدنا وحيابو شيء غيبك كمدا وحكمدا نبي عليه الصلاة والسلام أم حرام بنت ملحان قبدي لورنشري وأخت أم السليمة أنس بن مالك هبريرتية هوين ذو قبية عبادة بن الصامت أيا وحي تري نبي قال وصح ذا وصوت وصوح أول جيش من أمتي يغزون البحر قد أوجبوا نبي قال وحي يريبي لدي حديثك كان ما هكذا كي هردده ومتكله كان وحو نبيغا وحو لي امدayda ciidanka ugu horeeyay badda ka dagaalama qad awjabat yani lahum aljanna janna wajibtay yani nabi maxamed intuu noolaa saxaabadu xagee ka dagaalamayeen dhul uun yani doonyo iyo waxa ku bay dagaal galin dabeetana nabigu wuxuu yiri muslimiinta ciidanka ugu horeeya badda ka dagaal gala qad awjabu jannay helayaan umu xaraam baa waxay tiri yani nabigu wuxuu sheegay xadiidkan koow in muslimku guulaysan doono ay diintana sii socon doonto inay xad gaari doonaan maxay ay badda ka dagaal galaan iminka uu nabigu wuxuu dhintay iyagoo maka iyo madiina iyo intan ay muslimiintu joogto ka geeriyooday لكن waxa uu tilmaamayaa mustaqbalka dambe muslimiintu inay xad gaari doonaan badaha ay ka dagaal galaan oo aanay diintani soo yaraan doonin haweenaydii waxay tiri yaa rasuulallah ana fiihim ilaahay rasuulkiisa kuwa anigu ma kamid ahay waa haween doonaysa inay ka qayb gasho dagaalka badda ay saxaabadu gali doonto nabi wuxuu ku yiri anta fiihim adigu kamid baad muxuu tilmaamaya xadiidku markaa waqti aan fogeyn boo gabadhan intay nooshay inay muslimiintu ka dagaal gali doonaan maxay badda inay ka dagaal gali doonaan wuxuu kaloo sheegayaa inaanay gabadhani nabiga ka hor dhiman doonin ay ka dambayn doonto noolaan doonto ilaa iyo inta ay badda ka dagaalami doonaan markaasuu haddana wuxuu nabigu yidhi awalu jeyshin min ummati yaqsuuna madiinata qaysar maqfuurun lahum ciidanka ugu horeeya muslimiina ee weerari doona magaalada qaysar ruum qaysarku waa boqortooyadii kaysar qaysarka ruum ciidanka ugu horeeya muslimiinta ee weeraraya yani nabigu wuxuu sheegayaa inta ciidamada muslimiinta iyo dowladda islaamiga ballaarato inay guriga boqortooyada ee Romanska weerari doonaan waa Constantine magaaladii la oran jiray waa meesha nimanka la yiraahdo maxay Istanbul la yiraahdo weeyaan
ayaa markaa ahayd caasimadii romanska kristanku ka talinayay ciidanka ugu horeeya markaasaa waxay tidhi ana fihim ya rasuul allah kuwa ana ma ka mid ahay markaasuu nebigu yidhi laa kuwa kuma jirtid umu xaraam markaasi waxay ka mid noqotay ciidankii muslimiinta ahaa ee koowaad ee badda ka soo tallaaba ee magaaladan waddankan qubrus la yidhaahdo cahdigii mucaawiyaan rajaynayaa in weerarka lagu soo qaadoo la qabsaday meesha ka soo dagaal galay dabeetana neef ay fuushanayd bay ka dhacday waanay saasaanay ku geeriyootay haddaynu isdhaahno wada waxaan u malaynayaa ilaa galabta inaynu wadi karno nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay ee dhacdooyina laakiin intaa waxaan u tilmaamayaa waa muqtatafaad tilmaamaya nebi maxamed inuu nebi yahay masaa'ilka aan idin tilmaamay intooda ugu badanina waa masaa'ilka aan forecastingka laga samaynin kuwii kale waa iska daayay ee laga yaabo dadka badhina yidhaha forecasting baa la sameynaya waa masaa'il geeri ku wada saabsan hebelow waad dhimanaysaa saasaad u dhimanaysaa meel heblaayaad ku dhimanaysaa waa lagu dilayaa caadaad u dhimanaysaa dagaal baad ku dhimanaysaa waa masaa'il ka gadisan masaa'ilka caadiga ee bini aadamku uu ka warramo ama forecasting uu ka samayn karo taasi waxay daliil u tahay inuu yahay rasuul loo waxyoodo oo xagga rabbi subxaanahu watacaala waxyu uga yimaado halkaasaynu ku joojino sala allahuma calaa muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin